shaqaalaha murugmaalka ah ee loo yaqaano geelayaasha ee ka howlgala dekedda magaalada berbera oo bilihii u dambeeyey lala xidhiidhinayay inay ku wareegayaan shirkadda dekedda berbera maamusha DB Well ayaa mas-uuliyiinta shaqaalahaasi geelayaasha maamula wasiir ka socday xukuumadda sare iyo waliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maamulka gobolka saaxiil iyo ka degmada berbera ayaa maanta kulan ku wada qaatay xafiiska maamulka gobolka saaxiil kulankaasi oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd ayaa waxaa la sheegay in loogu gogol xaadhayay sidii shirkadda DB Well iyo geelayaasha xamaalinta dekedda berbera arrinkooda loo dhammayn lahaa islamarkaana ay geelayaashu ugu biiri lahaayeen shaqaalaha dekedda berbera ee ay maamusho shirkadda DB Well haddii lagu heshiiyo shuruudaha ay ku xidheen shaqaalahaasi kulankaasi markii uu soo dhammaaday ayaa waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ururada geelayaasha xamaaliga dekedda berbera oo iyagu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo wixii lagaga wada hadlay waan bismillaahi raxmaan raxiim waa mahadsantihin qoladiinan warbaahinta waxaan ka wadaadaynay waa arrimihii geelaha soconayay ee ay ku jireen wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka marka si wanaagsan baan uga wada hadalay insha allahu tacaala wixii dambena gadaal baan idin ka warrami doonaa ballan baanaan ku kala nimi waxa laga yaabaa saabaa inay waxba hagaagaan masal caadi arrinkiina muddo soo socda in aan shirkadda DB Well toos ugu biirtaan oo ay idinku wareejiyo sababaha hortaagan waa maxay wallahi niyo arrintaas baa hortaagan kulli waxa weeyaan anaga DB Well sumaanaan hor fadhiisano maanaa wada hadal laakiin cid baa noo dhexaysa waxaan rajaynaynaa insha allah inaanu anaga DB Well si life isu qaabili doono waanu ka wada hadli doono laakiin imika waxa weeye waa hordhac un weeyaan waxyaabahan imika ay ku jiraan xildhibaanada iyo wasiiradu laakiin arrintii way dambaysaa waana laga ballansan yahay asalaamu calaykum waraxmatullah wax dhibina ma jiraan xildhibaanadu xaggee ka socdaan baarlamaanku waa sharci dejin geelahan iyo arrintan udhaxaysa DB Well xaggee kaga jiraan iyagu wallahi taasi iyagu iyagaa salqaamay waana xildhibaanadii kasoo baxay baarlamaanka gobolka saaxil kulley arrintaa dee meel ay ka libaysaan anugu ma garanayo waxaan la dhiwadaan wadan unbana isleeyahay haddii ay dandarka kasoo baxdana waa la wada joogaa horeysa magaalada waxay sheegayaan inay kambani soo samaysteen ay doonayaan geelaha inay ka dhigtaan kambani brefada oo heshiis la galo DB Well idinka madaxiina ku shaqaystaan idinkoo taagan arrintaas ma jirtaa wallaahi arrintaa anugu wax cadayna weli uma hayno laakiin xantu waa badan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi si kood ka qayb gashay maxaa kaaga soo baxay wadahadaladii koowaad ee aa wada yeelateen mas-uuliinta gobolka xildhibaanada si aa shirkada DB Well ugu wareegteen waxaa looga soo baxay si wanaagsan safkarada oo hindise wanaagsan oo isla maal ligday oo isla garanay kala ballanay iyo arrin wanaagsan oo digamaan looga soo baxay sababta arrinkiina a idinku barabacod ku eedeena idinka gudihiina khilaaf jiro waa aydan daacad ka ahayna DB Well ku wareegteen arrinkaa maxaa ka jira hadaa waa nuusha haddaan maamulka naayo shaqaalaan ahay inaanu doonayna inaanu gogorta la garan lala kula wareegno shirkada haddii aanu heshino imikana diyaar baan unahay hadda gudoomiyihiin wuxuu sheegay inay doonayaan inay toos iyagu DB Well ula dhiilgareeyaan shirka ula qaataan la heshiiyaan arrinkaa maskuraxsantii maskuraxsan haa hadda shirki baa kasoo baxay way waxaa ka mid tahay mas-uuliyiintii geelayaasha way shirka ridalkiisu maanta muxuu siyaasa idin kala qayb galay wax nagala qayb galay xildhibaanadii baarlamaanka gudoomiyihii golaha deegaanka gudoomiyihii gobolka wasiiradii oo wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrinkaas waan ballanay ballan dambe aanu ballanay ballan dambe ayaanu ballanay warbixinteediina waa noo dhiibnay wixii geelaadan u ahaa waanu ballanay insha allah ballantana iyagaa soo sheegaya way axmed arrinkiina in badan buu soo socda maxaa idinka go-aan ah ee aad doonaysaa inaad shirkadda DB Well shaqaale rasmiya ugu noqotaan waxaa naga go-aanay inaanu shaqaalaha iyagaasoo dhan wareejino aan qof soo harin oo dhammaan shaqaalaha geeluhu ku wareego sidii qoladii hore ugu wareegtay ayaa naga go-aana hadii jeer waxaa la sheegaa in khilaaf gudihiina uu ragaabiyey inay heshiiska gashaan kaasi midka soo dhammaaday imika idinku diyaar ma wadatiin inaad shirkada ku wareegtaan diyaar baanu nahay inaan ku wareegno shirkada diyaar baanu nahay kolley deexan fara badan oo magaalada maraysa oo suuqa maraysana way jirtaa waysay soo bixi doontaa macalcuna soo bixi doonaa baa la yidhi ku degdegi mayna markay soo baxdi maan ka jawaabi doonaa kulamo gaaraa jiray oo aad xildhibaanada baarlamaanka la yeelateen kuwa maxaa ka wada hadshay markii agaarka isku haydeen waxaan ka wada hadalay arrimaha gelumaan ka wada hadlaynay waxbase nooma dhammaanin xana way jirtaa markay soo baxdi maan ka wada hadli doonaa dalad kadhow hadda shir ayaa ka soo baxdeen shirkaasi wadahadalladu maxay ku saabsanaayeen laakiinse waxaan soo dhoweynaa wax kasta oo bulshadan geele u dan ah
هذا تأشر كده دي بيقول هي مسؤولين تكلأ عن كده كتير ده وحاولنا نسيف عن ومديني وحقوقك حاولنا الجري عد كستو دنينا إسا إن جيلة هرمر كيس كش غيسو ونسدوين إذا كمات مهم من سنتين إن عايزو الشيء سلك عشان شركة دي بيقول وانو مدا يصنعها وسيرك وسرد شغل جلنتا يا رمى بالشدة يشنر علي حرحر ويسقو قيم مهي مكاها كلن كاسي أي يسقون هذا الكوبن كشيء جاي كلن كاسي يوحو دارنا وسير وحكسب هذا الشركي قال يا شلوغو هرميني هلكو حال مري هلكو حال مري نوشي ما يقول أكسب مو مري حال لواتي واحد لواتي ما تشراني عوشة إن أنا ما كان دوني إن يكون رجال دي بيقول هكيم مري صح هالجيل هالجيل هالكان لقمة هذا يه ما يقول أنا كيسو لبعضه بلقى شكل xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo iyaguna kulankaasi qayb ka ahaa oo iyaguna ka soo baxay kulankaasi ayaa warbaahinta ka diiday inay wax wara ka siiyaan kulankaasi iyo qaybta ay ka yihiin maxamed abdullahi soo fariistay barbara